waxaan jecel nahay inaan anaga haddaan nahay soomaali aan nahay soomaali waxay leedahay labo lahjadood ay leedahay maay iyo maxaa tiri anaga dhan hadda waxaan jecel nahay inaan idinka dhan hadda waxaa jeceshihin inaan maxaatiri aan ku hadlo laakiin waxaa haboon inaan maay iyo maxaa tiri aan isla wadno si aan hadafkeena aan u gaarno oo aan u noqono muwaadin soomaaliyeed maanta xaqiiqdii aniga ma dhihi karo maanta qofkaan muwaadin soomaaliyeed waay asoo maynin garanaynin oo maxaatiri uusan garanaynin ma dhihi karo muwaadin soomaaliyeed waay muwaadin soomaaliyeedni waxaan u aqaanaa qofka markuu dhahay waa fiicanahay faylaha markuu dhahay waa muwaadin soomaaliyeed waana aaminsanahay inuu muwaadin soomaaliyeed uu yahay marka waxaan jecel nahay insha allah haddaan nahay dhalinta soomaaliyeed waxaan samayn doonaa haduu ilaahay dhigo inaan jaamacadaha iyo iskuulada laga wada dhigo maay iyo maxaa kuligaba waa laga wada dhigi doonaa qof walba waxaan ka cabsanaa ama aan kula dardaaranayaa inuu mayga iyo maxaatiriga uu barto aadan wanaagsantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu